السلام عليكم انا المغاي ليبان شريف كسو دواده 2012 يو 2013 عياري سومال ويك او غبن غابني سوسكا ادياله ما سنتين ساو ماتنا اسو ابو حسين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد هدنا وحن كسو دوينينا قدوميه سوسكا الشيخ محمود إنه أستغنى وربحنا قصي أوركا يو هب 2012 وحان قبل دون الشيخ محمود السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أضياشة دليلادة عيارتويدة يو محوها مرتدة شرفت اللي أكسو غيبو شيء مناسبة دان مناسبة دان ومناسبة قرطور وأنو تلقن لي 2012 عيارها إن أوركا سوسكو إن أور ماهان لا أساسي إلا يو waddan kan marka soo gal ila hadda urugsoos ku xuqafta ciyaaraha Somali week ila haddana waan daba joognaa sidii oo ciyaaraha ay ku dhici lahayeen sooska waxyaabaha ay qabatay oo ay u faa'iideysay umada waxa kamida in aan u raadinay garoon ku dhaxyaal community go dhaxdiisa oo aad raqiis u ah waxa kale oo maanta lagu faani kara in ma aragtay in ciyaartoyda in last year aan ka dhaafnay fiiga een waxa la qaada een waxa la qaada jiray $100 ilaa $800 oo fee ayartay laga qaada jiray marka arintaas kaliya waxa dareemi kara tiimam kaliya dareemi karaan een dad kale ma dareemi karaan marka maxuu aha waxyaabii last year aan bilaawnay oo aan qabanay waxa kamid aha in aan tiimamka aan fee ka dhaafnay een dadka martidaana een magaalada si fiican ugu soo dhaweeyay waxa kale ururka uu sameeyay arimahaasna waxaan ku sameeyay community-ga iyo dadka business-yada lacagii aan ka soo aruurinay ayaan garoomadeena ku bixinay tiimamkan waxa aan ka qaadnay ma jiro ciyaarahan si wanaagsan ayay noogu dhamaadeen marka sidoo kale waxaan kale rawaa halkan in aan Soomaalida halkan uga sheego in ma aragtay maxuu ahaa ilmaha xitaa in sooska ay soo dhameysay in maareeyay meelaha ilmaha ay ku ciyaaraan iskuulada la fasaxay oo free looga dhigay ilmaha marka dad waxa jira oo janis aan heli karin oo $100 iyo $100 iyo $40 aan la bixi karin oo macnaheedu maamadi hadii leedahay 4 cunug 5 cunug ma awoodo inay ka bixiso cunug kasta $100 marka dawladda Kanada waxay fasaxday in maareeyay iskuulada free looga dhigo marka qofka aan awoodin ama fee lagu xiray waxaan soo dhameeyay in maareeyay iskuulad free yihiin anigii laba qof saddex qof afar qof haystana wuu noo keensan karaa wax fee aan ka qaadayna ma jiro ciyaarahana ulajeeda aan ugu jirna ciyaaraha waa horumarinta in la horumariyo marka maxuu ahaa shaqadeena hadii ila yara waa qaban doona oo wax sababta aan ugu jirna waxba in la horumariyo ilmaha jeelash ka buuxo jeelash laga ilaaliyo macneedu ma ahan inay inaan wax raasanayno oo lacag jeebkeena inaan ku shubano halkaan u taaganahay marka aniga iyo kuwa iga dambeeya Liban iyo rag iga sii yar hadii meeshii wadaan waxaan ka codsanaynaa in maareeyay dhalinyarada caawiyaan inay tiimamka caawiyaan in maareeyay wixii soo galay xitaa community-ga lagu celiyo marka insha Allah hadii ila yiraado ciyaareena badana waxay ka dhici doonaan garoonka weyn ee maxuu ahaa ku yaal Western Lawrence macnaha meel fog maaha waa meesha community u dhaxeysay marka qof walba si fudud ku iman kara marka maxuu ahaa tiimamka sidoo kale tiimamka waxaan ka codsanaynaa inay ciyaar wanaag muujiyaan ma aragtay akhlaaqda ilaaliyaan ma aragtay maxuu aha in ma aragtay oo nin ciyaartay kale walaalkiis uu subax gaarsiinin marka hadii dib dhaco ama referee dhibaato sameeyo ama wax uun kale dhacaan ma ogolaanayna meesha anaga iska leh referee haduu qalad sameeyo xitaa tiimku xad gudbo ciyaartaas waxa ay not qualify wax qualify ay tahay malahan ciyaartu waa ku celinayna qofka dacwo soo qoran kara laakiin ciyaartidu waxaan ka codsanayaa inay wax dhibaato ay sameeyaan dadweynaha Soomaaliyeedna ciyaaraha u furiyeen waa free wax lacag laan waay magaalada Western Lawrence ciyaaraha ka dhici doona badana ilaa laba maalmood ugu dambeeya semi-final iyo finalka hadii ila yiraa ka dhigeenaa Centennial Park marka dadweynaha iyo odayaasha kulliin waa mahadsantihiin saasana aan ku dadaalaynaa insha Allah idinkana saasa ilaahay waxa idin ka rajaynayaa inaa maaratay oo muxuu ahaa isku duubantaan oo umada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto maalintii aan dad walaal noqono la is ixtiraamo marka wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.
ومهدسنتين ان شرفوين ايتان ان قلصو قيب قلو متقانا فرطان قعيارا سنتقان اجين ان كونو سودو هذا متقانا حفيز كسمالي ميغرتي اير ارغنزيشن مركا ان رمتي سنتقارن وحان دهي ان عيارا وحيالا وقومهم سكسودو ويدات كواي an marka nangan dalinyada saan u yiro ku arko ku farxaa because I remember years ago 25 years ago sport is san somali wiig iyo noo shaqin jiray en marka wa mahadsantii nimay oo aad ku soo dhawaada barnaamijka waa dheer 2 minutes kale si aanu hadalkaan jeclahay so therefore I have to in aan ku jeergan kala mar ku soo dhawaada an runtina laga shaqeeyo sida en sportiga loo dhislaa dadka isugu imaan lahayeen xaaladda Soomaalida maanta ku sugan tahay waa la socotaan uma taqaana sport it heals the mataqana wounds Soomaalida marka it's very good mataqana dadku isku soo dhaweyn kara wax badan aan qabsan karna en dhalinyarada badan oo naga aaday jeelasha iyo meelahaasan ku soo jiidan karna both sports ka basketball ka oo ayadana ma u baahan garab la siiyo xas iyo soccer ka labadaba marka very important qaybtaas ay tahay marka qiimo weyn ay leedahay inaan ka soo qayb galo maadsantay en assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa maasanta liban soo dhaweynta ugu soo dhaweysay en anigu waxaan ka tirsanahay odayaashii ama dhalinyarada ka cuslaatay kubada cagta Soomaaliga soo caari jirtay halkaan dad ka bilaabay ayaan ka mid ahaa 8 Mayadi marka xafladda caawa la qabanay oo qortuurka ah waxay ugu soo casumay saaxiibaday Soska oo kuma haasiin casumaad ay soo fidiyeen isee isoo xasuusteen en waxaan marqaati ka ah halkaan caawada qortuurkan oo ay qabanayaan oo ah 2012-2013 marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu si wanaagsan noogu bilaawdo si fiican noogu dhamaado iyadoo wax dhibaato ah oo dhalinyarada kala gaarin wa maasantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaah was salaatu was salaamu ala rasuulillaah walaal dhamaan waxaan ku salaamayaa odayaasha sharafta leh halkan fadhiya iyo ciyaartoydaba niman kamerada inoo haya Soomaali TV National TV waxaan ku salaamayaa salaanta islaanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka hore waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan maaragtay idinka siiyo sanadkii aan soo dhaafnay 2011 koobkii la qabtay Soomaali week koobka isaga ah waxaa qaaday kooxdayda qaaday Kitchener oo ku guuleysatay taana waxa suurta geliyay kooxdan maxaa la yiraahdaa Soska oo ah niman odayaal ah waqtigooda dhaqaalahooda waxaba geliyay inay suurtagal u noqoto inay kooxaha dhalinyarada Soomaaliyeed isbartaan isdhexgalaan waxyaalihii magaran saxaabsiyadii ay maartay ka kaaftoomaan isdhexgalaan iswalaalsadaan taana hadda waxaan ugu celinaynaa guddiga Sosko sanadkan waxaan rajaynaynaa sidaas la'eg sanadkan hore fiidi waan la kacafii sanadkan waxaan u maleynayaa waa sidoo kale saas ma aan sidaa waa sax sadtaa marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii tiyo kale ay noogu dhamaato soo dhaweynta Toronto aan ugu soo dhaweyseen anagoo ka nimid magaranta magaalada ka fog dhalinyaradana maarsi wanaagsan aan niyadda ugu dhisteen koobkii biladihii guddoonsiiseen mahadi oo idinka mahad celinaya sanadkan waxay leeyahay 20 sano marka insha Allah bidna tacaala waxaan idin rajaynayaa tawfiiq inaan meesha sidaa ka sii wadaan dhalinyaradan sidaa u ururisaan insha Allah waxa ka helisiin taariikhdu ma geli doontaan insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa salaamantiin kulligiin waxa idin ku salaamay salaanta islaamka een marka hore waxaan jeclahay inaan halkan mahad gaar ah kaga celiyo een Soska iyo madaxdooda khaasatan Liban Sharif Mahad Yusuf Executive Director ka Somali Immigrant Aid oo suurgeliyay xafladan caawa inaan isugu nimaadno aan ka soo qayb galno een marka xigtana waxaan xasuusinaa ciyaartoydi halkan isugu timid in sportiga sideed ay ahayd een luqadda kaliya ay isku wada gartaan shucuubta caalamka ma aha inaad badisid in laga badiyo wax walba waa ku jiraan marka Xasan Heebe sanadkii hore Kitchener haday qaaday hadda halkan waxaan ugu jeedaa koox galmudug marka sidaad ku mari laheed la rabaa marka warkeygii
intaas idin kaga baxaya ilaahay idin ku garab galo waxa idin leeyahay yaan laga badin nin walba salaam aleekum assalaamu aleykum raxmatullaahi wabarakaat awalan ilaaha mahad leh oo iskuhay keenay caawa halka kan inaan ka soo qayb galno qorituurka ururka soosko ay u qorituurayaan 10 naadi iyo horteena safan ciyaaraha Somali week ee lagu qaban doono bisha tan dhamaadkeeda taa kadib waxaan rabaa inaan mahad u celiyo guddigii soo qaban qaabiyey oo sooska oo isku soo taxallujiyey inay ciyaar qabtaan sanad walba Somali week taasoo u fududeeyay dhalinyarada Soomaaliyeed inay kaga badbaadaan dhibaatooyinka jididka ama maaragtay kaga imaan kara xagga haddiisan laga shaqeyn waqtigooda miidiyaha meeshan fursada noo siiyey inay naga qabtaan wixii record ah SNTV muxuudiin jaamacada waa mahadsan yihiin intaa ka bacdi haddii aan rabaad aan dhaho waxaan rabaa inaan u sheego 10 naadi ee meesha tan fadhiyo qorituurka dhici doon waxaan ugu rajeynayaa in ay ciyaar wanaags muujiyaan discipline muujiyaan soomaalinimo muujiyaan urur baa idindaba taagan la yiraahdo soosko oo ciyaaraha si hufan u qaban doono maamulkiinana si fiican u qaban doono adinkana waxaa laidinka rajoonayaa in aad sidaas oo kale aad maaragtay ciyaar wanaag iyo sportsmanship aad tusisaan anakana waxaan noqon doonaa kuwa banaanka idii taagan oo maaragtay difoosi idii ah qoladii badiso marka hambalyaan leeyahay dhammaantiin intiinaan maaragtay naadiyadan soo aruursaday oo dhalinyarada ah oo ka soo qaybgeli doona ciyaaraha sooska ee sanadkan sooskan waxaan leeyahay maaragtay dadaal badan baa ugu jiraan inay ciyaartooy aruuriyaan ama ay sameeyaan maaragtay wax la taaban karo iyakana waxaan leeyahay hambalyo sida weyn iskugu xilqaameen wadanimada leh iyo serviceka ama maaragtay adeega ay u hayaan ummadda bulshada iyo dhalinyarada soomaaliyeed ee toronto degan marka intaasaan hadalkayga uga baxayaa soo dhawaada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba waan idin salaamayaa marka horena ilaahay baanu mahadnaqanaa ilaahay ka suurtageliyey inaan caawa halkan ku kulanno baa mahadle isagaanu mahadnaqanaa marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin washukru lilah inta ku xigtaa waxaa ammaan mudan horta ururkaa magacayga iga dambeeya somali soska ayaa ammaan mudan waayo wuxuu ku hamiyey dhalinyarta soomaaliyeed in uu kobciyo jidhkooga iyo caqligooga uu ka bi'iyo cajsiga ambaliisi waxaad u taqaanaan idinku hadaadna uu ka bi'iyo uu ka dhigo ummad firfircoon soo jeeda fikirkoogu wanaagsan yahay waayo isboorku wuxuu dhaliyaa jidhka qofka keliya uuma dhiso caqliga ugu dhiisa waa dhisa wuxuu ka weeciyaa xumaanta wuxuu u tuusiyaa dariiqa toosan buu u tilmaamaa waayo caqliga ayaa caafimaad qaba wahsi male oo wuxuu had iyo jeer dantiisa uu soo jeedaa maanba waxbarashadiisa noqoto amba nolosha reerkiisa noqoto amba nolosha naftiisa noqoto marka isboorku dawo fara badan buu umadda u yahay wuxuu kale uu keenaa xidhiidho fara badan oo dad kala maqnaan lahaa isku keena oo meel ka wada yimiday oo magac wada sheeganaya haddii kale internationalku isku xidhaa markaa adduunyo fara badan buu maraa markaa isboorku markaa qolada sooska aada bay u mahadsan yihiin waxaanan idinkula dardaarmayaa inaad wadaan idinkuna kuwii dhexlaya inaad noqotaan kuwiina yaryar oo kuwana way gaboobayaan marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin waa salaamintiin anugu nin hadal badan maahi si fiican marka aada waxaan ugu faraxsanahay sanadkii 2010-kii soos ayaan ciyaarta aan ka qayb galay muddo badanna waa ciyaaraha aada baan dadka aada u xiiseeya 1977-dii ciyaartooy gobolka Gaalkacyo baan ahaa oo ciyaara gobolka midku marka halkaasoo tartan lixaad oo ka dhacay
مركا فرحب بيتا مركا عاوة يا الله ما قاعد سلطة الجماعة كل اللي يا أنا صوص أفره وأنا خلاص وغيب قالوا أنا ما حدونا أنا جلس غيسان بس كحير كحير كا يو كوميونيكيشن كده مدة صومالية أنا أنا هل مت أنا خوض قلنا عيارها شعب كانوا سووا كل داسين وأركتين عياره هو ميلها كدية بس كحير تدتك فرحنا جلسها مركا وأخش معنا آدي آد بقى أمها علنيا هاي كسو الشقيقي وأنا مها سنتين
سامي.